waxaa maanta magaalada laascaanood soo gaaray siyaasi Cali Khaliif Galeel iyadoona qaar ka mid ah hodayaasha iyo waxqaradka ku dhaqan magaalada laascaanood ay kaga hortageen duleedka magaalada laascaanood gaar ahaan halka loo yaqaano xargaga si ay uga qayb qaataan soo dhaweynta professor Galeel waxaana goobtaasi lagu soo dhaweynayay siyaasi Galeel ka hadlay xuqaal iyo waxqarad iyagoona sheegay inay si diiran ugu soo dhaweynayaan magaalada laascaanood soo dhawaan ku leenahay madaxweyne khaatum Cali Khaliif professor Cali Khaliif Galeel iyo wafdiga la socota ku soo dhow gobolkaagi gobolka Sool degmada Laascaanood shacabkeedii waa kuun ku soo dhoweynay ku hareer toban in badan oo kalena diyaar bay ku tahay waan ku soo dhoweynaa gacan furan baan ku soo noqotay markii ugu horeysay gobolka timaada ma ahayn insha Allah soo dhawaan ku leenahay gacan furan ku soo dhawaada salaam raxmatullahi barakaatu waxaan leenahay soo dhawow professor Cali Khaliif Galeel ku soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga gobolkaaga degmadaadii salaam aleekum raxmatullahi barakaatu madaxweyne professor Cali Khaliif Galeel ku soo dhawow gobolka Sool degmadiisa Laascaanood waan kugu horeen maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii khaatumo professor Cali Khaliif Galeel mustamicii gobolka Sool haduu cuqaal yahay iyo haduu wax garad yahay iyo haduu dhalinyaro yahay iyo haduu bahda saxaafadda yahay iyo haduu ciidamada yahay dhammaan waan soo dhaweynaynaa ku soo dhow madaxweyne dalkaagii iyo dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne ku soo dhow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhankiisa professor Galeel ayaa ka mahadceliyay soo dhaweyntaasi loo sameeyay waxa uuna ka hadlay siyaasadda deegaanadani anay raalli naga ahaada aad baan ugu faraxsanahay inaan dowlaha xargeega aynu isugu nimi haddaan bay isweydiinayn anaga iyo qulyaan baabuurka wada saarnayn dowlaha xargeega qararkoodu intay waa ay galeen dheeraan jireen waxa la yiri kor weeyey xagga togu waa ku soo fiday aad baad u mahadsantiin mindheyn waxaan maqli jiray ahiyo boolaha xargeega in duulahayay damraan in xiimayay xidhaan arma siyaasadda siyaasaddeennu ay ahiyo boolaha xargeega ka dhiganta ahiyo siyaasadda dadka reer khaatumo bal yana waa laga yaabaa qof walba si aad doonayso u fasiro laakiin de kulli waxa inaga dambeeyaa background-ka ka muuqda waa boolaha xargeega waana waqti kulul waana daahnay waa mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah intaanan magaalada ka taginana waa isu iman doonaa saasaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin aniga oo sida mahadda idinka wada qolyahan aanu wada soconay wafdiga iyo dadka reer khaatumo ee kulli magaalada Hargeysa aanu kaga nimi Mowlid Cali Star TV Laascaanood.